الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم بسو دواد السافي جانل او عنك قهد الوحياء فايدة اولا برشدينا ما انت وحان قهد ليا ارين ان او اركو اني مهم تهاي حق انيقا خاصة ان انا رجعينا يا اني اذن كان مهم اذن تهاي خاصة والدك ان او ان مدك فكرة اي او ان جعلا ان ان قهد لو مركا هورتا انيقا يوتيوب كا ان بدانا كمغنا مركا كنت مركا إدين شيغو وحا كسعدو يوتيوب كما آد أغا موار هايو طبي كان إن وقف كوميونيتي غينا أحوري أغا حد ليو كالا إيانا مهوبو إن هادو كا حد لينا أنا محيطو إن attention كي نكوسو جيريو وحو إيجي هاي طبي لايس كا إن رتيرايو لكن مهمة إن طبي كاس وحي تهي دالين يرادا سوامالي هتا نهي ودن كان وح نمعات كلوش كمد آه إن عن هيستن نطلع لي ربضن إن population كسو ماله ده بقول كي بتدبات المياه مستوى بكبضن تهيب ودن لي رأي لي ري ما شاء الله مركا دل لي رأي ودن كين ونوجوجان قربها نوجوجان لبلا دي نعبا مركا دل لي رأي إيشو أياجري هل كان مركا ودن كان أنكون نوره برهدان تصار عن سوقاته إيشو جيره وبيهاي een dalinyarada Soomaalida ma laha xiriir ma jiro xiriir community oo isdhexgal community ama jiro dalinyaradeena caruurahaena ma helaan chance ay maxay to community gooda ku dhexgalaan community ga xiriirka community ga ee wadankan ingiriiska for example ka jira wuxuu ku kooban yahay dadka waaweyn for example hooyooyinka iyo aabayaasha iyo aroosyada marka la tagay iyo shirarka marka la tagay iyo sheekooyinka iyo shaashaarka iyo hawlahaas oo dhan waxa waa waxay ku hawlo ku kooban aniga macnaheedu aragtidayda waa hawlo ku kooban dadka waaweyn hadii maanta aroos la aaday ama shaashaar la aaday ama sheekada la aaday hooyo xirxiran hadii shir iyo nikaah iyo hawl jiro aba diyaar ah marka aroor tamarka khadka waa laga saaray khadkaas kuma jiraan arooska looma kaxeeyo shirka looma kaxeeyo sheekada looma kaxeeyo marka meel aroorti Soomaalida ay ku communicate gareeyaan oo ku kulmaan oo isku arkaan ma jirto marka arintaas aniga waxaan u arkaa arin macnaheedu sal ku yeelan karta dhalinyaradeena maxay yeelay dhalinyaradeena waaniga soo waa idin sheegay oo community ga access uma laha ma dhexgalaan iskamaana war hayaan mana kulmaan are dalinyarada waxay access u leeyihiin oo kulmaan dadka shisheeyaha ah ama kuwa jaamacadda isla dhigtaan ama kuwa iskuulka isla dhigtaan ama kuwa meel ka wada shaqeeyaan dadkaas asxaabtooda dadkaas dhex kalaan ciday doonan ha ahaadaan marka dadkaagi marka hadaan connection la lahayn aad ku xirnayn oo dun ku dhex jirin oo dadka aad la sheekaysatid oo la socialize gareysid ay yihiin dad shisheeya amarka marka halkaas maxaa ka soo dhexbixi kara marka koob labo wadankan ingiriiska uu aniga ku noolaho aan ka hadli karaa iyo saansaanka iyo sheekada ka jirto en wadankan ingiriiska marka aad eegtid oo marka runta laga hadlaayo waxaan haysanaa oo soo baxay maasha Allah gabdo wax bartay si fiican wax bartay gabdhaha waa lagu dadaalay gabdhii si fiican wax barteen si aada maasha Allah de I'm not saying gabar kasta wax baratay oo gabar kasta macnahee sidii la rabay wadadii la rabay martay laakiin optimistic aan noqonayaa waxaan leeyahay gabdha badan jid fiican maray oo wax bartay oo lagu faani kara maanta marka gabdhahaas marka wax noo bartay oo edabta leh oo sharafta leh waxay u egtahay inaan loo haynin wiil u dhigma arinta khalad yaa liiga fahmay aniga waxaan ka hadlayo dhan waa aniga aragtidayda wiilashii waxaad moodaa meesha inay ka maqan yihiin for example waxaa kasoo qaadaa in lahaayo meesha boqol gabdhoodo jaamacad ka soo baxay lahaayo
إن ويلش أودك ما أي حتى عني 50% أهين لقى يا والله 10% 60% إن يهين ويلشي مركا جاب ماشة كجرا جاب كاس ماشة كجرا نوان نقدر حموضة سفي عن هاد أموضة بكوس وحا نوجو قبل بدن أو وح برتاي أو مقارنة إستا قريه فردية واكا ورهينا all over Europe North America قبله وحي أبطان إنه وح برتان لكن وح أردق ما لما هايو قبله وح أردق ما ودن كان إيشيان إيشيان كاكو بادن مركا إيشيان كا وإسو حولان دادك for example وحيابين نقاق في عينيين كمتاي for example قبل دو ذا مركي وحي صوبرت وحنن أردق ما أرادين يعني they want hurt everything إيجا ذيات بلاني everything was planned waxaway gabadhaas maalintii iskuulka lageeyo laga bilaabo iskuulkeeda waa plan jaamacadda waa plan guurkeeda waa plan wax walba waa plan dadka wax walba waxaway day one ninkaas maalintii reerkaas ay gabadh u dhalato macni arooskeeda iyo lacagti lagu aroosin lahaa xitaa waa la sii dhigaya marka horta halkaas waxna laga horeeyaa dad kan marka een kale wadankan way nooga soo horeeyeen een markay dadka wadanka kaaga soo horeeyaan waxyaabo waxa jira qasab ma ah horta dadka kale ee dhaqamadooda inaad koobi gareysid laakiin waxa fiican waa la iska koobi gareya ayaga ilmahooda guurkooda sheegta ilaa gurigooda mortgage-kiisa way balan gareeyaan wayna ka taliyaan marka waxyaabahaas oo kale waa waxyaabo fiican oo aan dhihi karo inaan dadka wadanka nooga soo horeeyey ka barano ama kaga dayano way fiicnaan lahayd laakiin soomaalidii waalidkii soomaalida arrin muhima ayaa miiska saaran arrin muhim ah ayaa qof dhan oo aad soo korisay oo aad ku tacabtay oo aad wax soo bartay oo aad soo tarbiyeysay ayaa nolol haysanin oo guriga kuu dhex fadhiya maanta kuwa oo si fiican wax soo bartooba shaqada haysta at least waaba kuwa maxay ahayto de waxay soo barteen ku shaqa tagaya kuwa waxaa jira xitaa waxay soo barteen aan shaqo ku haysanin oo guriga fadhiyo depressed ah marka arrintaas waalidka soomaalida waxay u agtahay inaynaba rabin inay ka hadlaan ma ignore garaynayaan ma meelay wax ka bilaabaanay la'yihiin micnihii sheekadan videoga waa dheeraanaya sheekadan nadaan sii guda galo laakiin sheeko waxa waaye dhibaato sheeko maaha waa dhibaato waaye arrintan waa dhibaato communityga soomaalida ee qurbaha ku nool weliba haysata maxaa yeelay markii hore ayaan si khalada u bilaawnay balaanka si khalada u bilaawnay waxaan u bilaawnay waxay tahay dhul shisheeyaan horta joognaa dadka caruurta markay wadankoodi joogto 24/7 ay dadkooda ku dhex jirto kama warwareysid 24/7 gabdhaha iyo wiilasha soomaaliya jooga boorar kama ihi because dee dadkoodii ku dhex jiraan gabdhaha iyo wiilasha soomaalida ee qurbaha ku nool waaye waxa aan ka warwarsanahay sheekadana meel khaladaan ka bilownay meesha khaladka aan ka bilownay ugu weyn waxay tahay in meelihii in lagu kulmo ay ahayd laga saaray caruurtii dadkan eeshiyanka waxay kale nagaga fiicay marka aroos la aadaayo hooyo iyo aabo iyo waxaa isa soo raacaya caruurta kuwa waaweyn intentionkana waxa waaye kuwa waaweyn waa la soo wadaayaa kuwa kaloo waaweyn oo reero kala soo wateen in la kulmo waa qorshaha waa saas qorshahooda dhaywanuba saas ku baysan garaysay annagana waxaan nidhi caruurtii annaga gurigan korka kaga soo xiraynaa anaa arooskii aadayo anaa shaashaarkii aadayo anaa baartigii aadayo anaa sheekadii aadayo yunow marka caruurtii guriga korka lagaga soo xiray caruurta qaarka guriga in korka lagaga xiro diiday oo suuqa gashay oo danahooda raacatayna waxa waaye farta lagu wada fiiqayaa afkaa lagu hayaa marka soomaaliyey dee meel wax ogolaada micnihii caruurta wadanka dadkan eeshiyanka qorshay u haystaan caruurtooda qorshay ku meel mariyeen qorshihii waa inaa ama la timaadaan ama a ogolaataan dee caruurta qof walba meeshuu rabo inuu ka baxo qofkii
أجانب راعي أنا وأنت أنا حتى أجانب كأن كلام مجا عربي قفكي أجانب راعي إيو قفكي جورج إسكو صوحرة يو ديبرس مقونا يو قفكي محيطه قفا أقل من إسكو راعي إيو معني هو حاسو أن دوائنا إسكو ديار السانواي محايالي أنا عرضت وإسكو دل دلني ينو إسكو لغا لو دري جامعة غار لو دري وحي كتسو بحينا we don't care jaamacadii wixii ilmihi markuu wax bartay adu gurigi soo fadhiistay xitaa aan hooyada qaarna kala sheekaysatid haye hebla maxay samaysaa heblaha waxba wallahi qofka ugu roona ku dhahay way shaqaysaa qofka ugu roona wuxuu kula wax xaraam ana shaqayso shaqana ma jirto oo wallahi guriga iska fadhidaa guursan ku iriyo guurna ma rabto you know guriga iska fadhidaa marka way awleeda guurso guurka ee qofka ay guursanayso way ku riyootay mise habeenkii darashada ka soo dhaca xagee ku arkaysa habeen iyo maalina waxaad leedahay in ay keenin qof kale Soomaaliyan raba you know the usual way of hooyooyinka Soomaalida u hadlaan ay keenin this ay keenin that you know wixii aad rabtayna balaankii ma aaway iska imaanaya qofka Soomaaliga aha u rabtay ilmahaaga inuu guursado xaq uu ka imaana waa inaad ka fakartaa Soomaali access ma u haysataa qofkan marka hore ko labo maxaa u leedahay guurso guurka qorshihiisa ma la fiirsay adiga ma la raadisay ma ka fakartay ma kala sheekaysatay no most of people waxba ilmooda kala ma sheekaysatay ma iska guursatid na maxaa guriga u fadhidaa waxaas ma aha helpful ma aha waa dhagahadal waaye adigana ka soo qaad adoo guriga hooyada ay aabaha joogo oo waliba adiga laga yaabo inaadan jaamacad iyo iskuul iyo aadan ku soo rafaadin oo qof jaamacad iyo iskuul ku soo rafaaday oo soo tacabtay maanta markay guriga soo fadhiisatay inaad tiraadinayaa maxaa meesha ku fadhiisayna tii ord guurso aad tiraahdid sheekadaas waa dhagahadal waa dhagahadal marka waxaan video-ga u soo diyaariyay waxay tahay hooyooyinka Soomaalida iyo aabayaasha Soomaalida inaa inta fadhiisataan arurtiina wax la qorsheysaan oo wax u qorsheysaan kuweena hadda xaaladdaas haysato waa inaan arinta si degdeg ah uga qabanna kuwa khadka ku soo jirowna waa inaad ka hortag samaysaan oo meesha aan maanta ka hadlaayo aadan isgaarsiinin waxa kale oo dhici doonta dadkan markay xaaladdaas ku jiraan qaar kulliiba way raaceen shisheeye qaarna waa raaci doonaan marka gabdhihii anaga aan ku soo tacabnay oo edabta lahaa oo quruxda badnaa oo sharafta lahaa oo mutacallimiinta ahaa marka ay dad kale naga raacaan waxa waaye arintaas Soomaalinimada waxa waaye khasnada Soomaalida hoose u dhacaysa because waxa waaye tacabkeeni waalidkii oo kale waalidku waa soo tacabtay oo qofkan adaa soo dhisay oo soo ku soo tacabay qofka maanta ku soo tacabtay qofaan u qalmin ama qof shisheeye markay raacdo it means tacabkaagi waa khasaare Soomaalida naftirkeedana waxba ka baxay wax asad macnahi hanti gacanteena ku jirtaa baxday hanti Soomaalida gacanteeda ku jirta ayaa baxaysa oo dad kale u galeysa marka waxyaabaha soo dhaw inaan ka fakarna hantideeni iyo tacabkeeni inay dad kale si easy ku qaataan because of anaga shaqadeena qabsan weyne because of arurteeni xaalad waxay galeen desperate ah inay hantideeni dad kale gacanta u gasho marka waa arintaasna waa inaan wax ka qabanaa marka maxay ahayto video gande dot there ayay noqonaysaa hadaan ka hadlo laakiin we need inaan balan gareyno arurteena mustaqbalkooda arurta waajibka naga saaran oo kaliya ma aha oo iskuulka aad oo jaamacadda aad oo saan samay waajibka naga saaran marka ay arurta guur gaaraan oo macnahi ay diyaar u noqdaan inay guursadaan la waa inaan wax la raadinaa wax la qorsheysanaa
la sheekaysanaa een aan u furfurnaana isu furnaa inaan dhahno ow aniga iskuulan kuu tiray jaamacadan kuu tiray marka adiga halkan ka sii wad sheekada saasi u eg tahay halkan ka sii wadna at least waa inaad ogaataa inaanay qurbaha ka shaqeynin dadka soomaaliya jooga yaas 24/7 dadkoodii ku dhex jiraan marka halkan kama shaqayso communitya badanaan aqaanaa oo carab leh oo maxayto eshiyan leh waxay leeyihiin meelo ay isugu yimaadaan communitygooda oo for example community ciraaqiyiinaan aqaanaa waxay samaynayaan cunta lasoo karinaa hooyo walba cuntay soo karinaysaa waa la isu imaanayaa hooyadii aabayaashii wixii caruur guriga jooga waa lasoo kaxaynaya meelo community centers iyo hoolis ay leeyihin waa isu yimaadaan cuntooda meesha dhigtaan caruurahooda iyo hooyooyinku halkaasaa lagu nafistaa hooyada inay nafistay rabtaa of course aabaha inuu nafistuu rabaa caruurtana waa sidoo kale caruurta naftirkooda inay nafistaan oo sheekaystaan oo dadka dhexgalaan way rabaan caruurta keliya ma aha inaan maxayto iskuulka ma ka timid ha halkaas fadhiiso oo jaamacad ma ka timid ha halkaas joog guriga korka uga xirtay maxaa yeelay waayo horta hooyooyinka soomaalida ay saas ugu fakarayaan because waa ognahay hooyadu aroos kasta inay taagnaatay rabtaa hooyooyinka qaar hooyo kasta yaana dhihine hooyooyinka qaar macnihii iyagaaba ka horeeyaba caruurtii caruurtii marka oo yaryarayd oo energy iyo ma garanaysaa macnihii waqti haysay oo is that time inay enjoy garayaan ah ma atir gurigaan idinku xirayaa anaa meel kasta tegaayo kasoo boodayo fikraddaas haddee fikraddaas damajka ay keentay waana haystaa guryo badan oo soomaaliya ayaa problemkan ka jiraa cid rabta inay ka hadasho I don't know haddii laga hadlayna ma aqaano aniga aada social media inkastoo aan maanta youtube idiinsoo fadhiistay laakiin saas ugama warhaayo haddii cid kale ka hadashay ama cid kale soo qaadayna ma aqaano maybe dadka qaar inayba ka xishoonayaan inay topican ka hadlaan laakiin wax laga xishooda ma aha inaan ilmaheenna mustaqbalkoodii la balaangarayno arrin xishood u baahan ma aha waa part of life waa qayb nolosha ka mid a oo weliba muhim ah waaye waxyaabo badan oo negativity badan waa jiraa oo hooyooyinka qaar ay guriga markay joogaan ku hadlaan oo ow nin weligaa ha aaminin nin soomaali weligaa ha rumaysanin nin soomaali weligaasaan you know sheekooyinkaasoo kale markay gabdhaha ku koraan na sheekooyin fiican ma aha ninkaaga adiga hadda dhibaato kala kulantay ama guurkaaga aanu sidaad rabtay aanu u dhicin waa inaad caruurta markay ku ag joogto especially gabdhaha siyaabaha aada u hadlay sidoo kale aad macnihii aad isha ku haysaa maxaa yeelay caruurta waxa ay waalidka ka maqlaan unbay qaataan from the age of ilmahaas uu small baby yahay uu wax fahmi karo ilaa iyo dee age-ka ay doonaan baha ahaadaane caruurta dhaqanka waalidka iyo hadalka waalidka way qaataan way absorb garayaan marka hooyooyinka cusub oo yaryar wixii hooyooyinkii waaweyn oo caruurta waaweyn dhalay waa too late inay macnihii hadda hadalladii ka dhacdhacay ay dib u tirtiraan laakiin hooyooyinka cusub oo khadka kusoo jirow adiga guurkaaga iyo problemkiisa ha ku involve garaynin caruurta khaasatan gabdhaha maxaa yeelay marka aad saas u hadashid gabdhihii affectiga ku yeelanaysaa waana laga yaabaa sababaha gabdhaha qaar ay u raaceen dad kale dadka kale sheekooyinkooda ma haysiin laakiin dadka kale sheekooyinkooda haddaad haystaan ama hayn lahaydeenna waxaa idiin cadaan lahayd in dad wareersan ay meel walba ku jiraan soomaalida keliya ma wareersana nimanka soomaalida keliya ma aha maxayto dad xun dadka xun meel walba way ku jiraan laakiin adiga waxaad dadkaaga unaad ka warhaysaa iyo nooca ay yihiin communitieska kale iyo nooca ay yihiin kama warhaysid marka ha dhihin like communitygayga problem ka jira communitygayga waa dad xun community you know communityada kalena waa gold and diamond may qofka xun meel walba uu ku jiraa marka videoga yaana dheeraynin wixii arintan ay idinla tahay marka maanta inaan kasoo talisaanaan rabaa commentka hoos ku qora topicgaanna waa topic aan rabo in aan aada uga hadlo
oo si fiican looga hadlo soomaalida oo dhan ay macnihii inay ka hadasho oo wax ka qabato aan jeclaan lahaa. Marka wixii commentna hoos ku qora videoga haddaad jeclaysateenna thumbs up subscribe gareeya halkaasaan kusoo koobaya waa idinku yara dheereeya u malayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaah.